idin muuqdaa colonel sakariye oo hormaraya goobtii wufuud sharafka iyo ciidankii bilicdiisii oo isku hagaagtay ciidamada wufuud sharafka soo hormari doona. waxaa iminka idin muuqda oo dalbadiga ka qayb qaadanayay watumiyo ka socda qaybta xidmaad loo yaqaano, waa qaybta ciidanka qalabka sida u qaabilsan dayactirka qalabka. Iminka waxaa wufuud sharaf ka hormaraya ciidamada qalabka sida qaybta sisigu waa xerada sheekh cusmaan. waana ciidanka xerada sheekh cusmaan oo warkacayo caligaab, isla markaa waxa weeyaan abwaan ummadda jamhuuriyadda jabuuti iyo degmadaba aad caan ugu ah heesihiisa iyo ruwaayadaha shucuurta wadannimo ay ku ladhan tahay ee uu sameeyey. iminka waa ciidamadii sisigu qaybtii ka socotay oo hablana ay ka tirsan yihiin oo hormaraya wufuud sharaf. ciidanka FNP ee ciidanka qaranka ee booliisku waxa weeyaan, buu yidhi wasiirku, mid loogu talagalay waqtigan iminka la joogo in uu howlaha nabadgelyada uu fuliyo iyada oo habkii hore ee labada ay kala ahaayeen Afghanistan iyo Police Nationalku uu noqday mid. Iminka waxaa wufuud sharaf ka hormaraya ciidamada FAR ee ciidanka nabad sugidda ee FNP ka mid ah, ciidankaasi oo ah tiirdhexaadka ciidanka nabad sugidda ee difaaca dalka oo la ogsoon yahay kaalintii ay howlaha ka soo qaateen. iminkana waa qaybtii u dambeysay ee ciidanka nabad sugidda, waana qaybta brigaad spesiaal loo yaqaano ee gurmadka degdega ah ama guntida gaarka ah ee ciidanka nabad sugidda oo loogu talagalay ka hortegidda
iyo la dagaalanka argagixisada ciidankaasi gaarka ah ee ciidanka nabadsugida FNP waxa weeye mid loogu talagalay meel kasta oo ay dhibaato argagixisi ka dhacdaba in ay wax ka qaban karaan oo ay ka hortagaan. Thank you.
Bambana